Somalia had done Kusa Wirosa Kayo Halka Sifta Adugo Sivan Basaran Mada Hene Safga Dere Gerida Yan Wadar Sugaina Salivigan Isbir Saday Kufrigan Gudka Nagasaran Salkaina Dika Gurtiyo Qahbay Kusar Goyene Inaad silaa ku noolaatay wada siixiixeene Quxootigu sasaba weeyey iyo sir iyo qorlaabe Booluhu saynsaabiyo wuxuu siriiq maleegayo Way saldheer taho meel fog baa laga sanceeyaa Ciidan siman inuu dib u saldhigo waa siduu rabaaye Alkay sidigta mandeeq nirgaha kura socdaalaysay Sayrankiyo halku daaqi jiray gorayga sawdeeya Saqaafiyo ragba sahan ku tegayo saldhiganaye Adiguna saluglaatiyo mogan sirahaase Soomaalay hadmaad kici ragba sahayday ciidiye Oru adawgu sableyday iyo seedkay jaraaye Oru adawgu sableyday iyo seedkay jaraaye Sihihi barliin lagu galay igu surgoyene Saddex baa maqan waxyihii sinaan jiraaye Sani uma talabsado markaan saydhi gacantiye Sinu jiifayaane haymidan socoda wadayne Samriye maayo jardon dulkiye dibu sixixnaaye Soddon sano dalkeenna burburaye dulligu saaqay Sacaadiyo wanaagiyo dulkan samaha loo diiday Saqda dhexe gantaalaha dalkan laysku soo codsiiyo Sawaariiq gumaadiyo dadkan hobiyo husaaqay Ragba tangi silis jiidan iyo cadaw iyo noo soore Sawaariiq tijaaba marku galku naagu saaqay Colaad saldheer buu qabaye seefta naagu laayay Sigiiriyo kabiiriyo hablaba uusan kala soocin Soddon mayd sagaal dhaawaciyo sarihiyo daaqsan Iyo dhiig sunsumi laamiyada hilibkiyo saydhmay Saqiira bawaayo hooyana uu sibraha gooyey Sabi dhicisa gabadh tuurtayo uu wadnuhu saaqmay Saddex lugood le waayeel sirqa oo socod baan haynin Oo saablayda baaskaga dhaca suuqa noo waran Subxaanallaahi eebbo wadaa saacidaad badaane Sidaan rabaan awad garan qalbiga wad la socotaaye Nagaa sama tabbixiyo nasiye samiya gulwaarta Sabool gaacha awgeed hurdada seexanka riwaayay Saqda dhexe ilaah tuugayo aan sadnaba haysan Iyo socod midaan karin gadaal si qasha mooyaane Iyo dhaawac miduusan yadoo safka kala goysay Ummad wada sidaasaana hoos ilaac la tahayse Salaamullaahi gulwacan ilaahayna wada siiyo